safarkan safarkii ugu horeeyay koonfur galbeed maa waxay ka nimid maalinta weyd magaalada Baydhabo oo aan kormeer u imaaneynay habka shaqada ay u socoto barnaamijka ilaalinta bulshada ee dadka nugul looga warqabayo Baxnaano sida uu uga socdo koonfur galbeed. Maantana wajigiisii labaad inaan maanta u nimaadno magaalada Xudur oo aan dadkii barnaamijku caawiyay aan ka warqabno. Waxaan kaloo rabaa inaan uga mahadceliyo warbixinta uu guddoomiyaha gobolka nala wadaagay oo waafiga ah in 2700 oo qoys oo dadka deegaankan Waajid iyo Xudur gobolka Bakool ay ka faa'iideysteen. Waxa weeye runtii aad iyo aad bay mataqaanaa muhiim u tahay barnaamijkan oo loogu talagalay dadka saboolka in kor loogu qaado oo mataqaan lagu siiyo fursad lagu siiyo. Waa barnaamij ay dad dowladda Soomaaliya leedahay. Waxaaba shacabka Soomaaliya ogaadaan weeye dowladda Soomaaliya iskale marka fariinta u dhacayso in aragtay ma aqaan fariinta waxa ku qoran lacagtan waxay kaaga timid dowladda Soomaaliyeed. Waxa weeye lahaanshaha dowladda ayaa iskale inaan shacabkeena nugul waxa weeye arrimihii uu madaxweynaha ballan qaaday markii uu ololihiisii doorashada uu ku jiray 2017-kii oo uu ballan qaaday in dadka saboolka laga warqabayo ajendahaas ayay ku jirtaa. Ajendahaas marka qeyb dadka saboolka in laga warqabo ayaa mataqaanaa marka arrintaas waxa weeye arrin dowladda Soomaaliya ka go'an tahay. Waxayna qeyb ka tahaysaa la socotiin waxa weeye dowladdu inay bixiso adeeg bulsho. Adeegyada bulsho ee dowladda bixinayso haddii noqon lahayd waxbarasho, haddii noqon lahayd caafimaad, iyo haddii noqon lahayd dadka saboolka in laga warqabo. Marka barnaamijkan oo ilaalinta bulshada oo runtii ah barnaamij ay Soomaali ku faani doonto mustaqbalka markay ogaato in dadka nugul laga warqabo waxa weeye wax aad iyo aad u fiican weeye. Marka waxaan rabaa shacabka Koonfur Galbeed iyo dhammaanba barnaamijkan waxaan rabaa dad baa maanta qaarkood waa maqleen dalka oo dhan laga bilaabo Somaliland ilaa Jubbaland dhammaan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya deegaanada si siman ayaa mataqaanaa deegaan loogu qeybiyey. Deegaan kasta waxaa la fiiriyey, waxaad garan kartaan gobolka Bakool markii la fiiriyey in macnaha Waajid iyo Xudur waa ogtihiin deegaanada waa ka xumahay saboolnimada ku badan tahay weeye. Marka waxaa ka garan kartaa markii la doorinayay waxaa la fiiriyey faqriga meeshu ka jiro, meesha dadka ugu nugul oo bulshada laga caawin karo baa lagu xushay. Macnaha laiskama xulo mala deegaanka hebel iska siila madhayn deegaanada mataqaanaa aan dowladdu gaari karin. Markay dowladdiinnii inay maanta adeegii bulshada daadihinayso waa wax mataqaanaa sharaf noo awoodi. Marka waxaan rabaa maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweynaha ugu horreeya Cabdicaziis saddex mar ayuu joogaa guddoomiyaha gobolka halkan, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedana wax essential oo muhiim noo tahay annaga noo tahay. Dowladda in la daadihiyo oo badanaa mar walba ka hadalnaana wax aan muhiim u ahay. Maanta marka inaan tuulooyinka aan geynaysiin dadkii aan soo arkeyno oo kormeer ugu tegeyno oo aan soo ogaanin xaalka dhabta ah ka jira waa wax mataqaan aad noogu fiican. Marka guddoomiye anoo ku hadlaya magaca wafdigeyga oo aan rabo mataqaan dadkan waxa weeye anagu siyaasiyiin baan nahay laakiin dad baa jira oo habeen iyo maalin usoo jeeday kana shaqaynaya barnaamijkan isu u hirgeli lahaa oo anagu aan kala shaqeyn inaan riixno laakiin anigu mar walbaan ogahay aan mataqaan ku garab siinayo. Waxa waa agaasimaha waaxda arrimaha bulshada oo una qaabilsan barnaamijkan ka mataqaanaa directorka ah Firdowse Axmed Cabdullaahi. Waxaan jeclaan lahaa runtii inaad u mahadcelisaan gacmaha isku rutaan jeclaan lahaa. Runtii aad bay u mahadsan tahay, aad bay dadaal badan u gelisay, iyo wafdi kale la socda Cabdiqani, Fatuux, Cabdullaahi Jaamac, Iimaan, mataqaanaa Micraaj. Runtii waxaan rabaa waa ina soo salaameynaa, waxaan rabaa dadka inaan soo aragno kormeerka ugu tagno, laakiin muhiimaddii la dhameeyey maaha. Annaga waxaana laga rabaa mustaqbalka. Waxaan rabaa inaan shacabka la wadaag inaa annaga canshuur bixiyaasheennu inta lacag hadda adduunyadii World Bank ee lacagtaana siiyey oo dadkeenu ku taageereen waxaana lagu keenay magaca Soomaaliya, dul Soomaaliya lagu keenay oo sharafno ah oo annaga ayaa magaceen dowladdu ku bixinayna. Laakiin waxaana laga rabaa in canshuur bixiyaasheennu miisaaniyad aan ku darsanno inaa annaga dadkeena saboolka ka warqabno. Maalin dhowida soo socotiin sanduuqa oo zakada ayaa mataqaanaa wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee magaalada Muqdisho ka fureysay wasaaraddeena maadaama aan xiri leenahay baan ka wada shaqeyn doonaa. Bika annaga waxaa naga rabaa inaan miisaaniyad inaan ku darno si mataqaan annagana loo kabo, maaha wax imaanloba inaan sugno ina la caawiyo maaha. Marka mar labaad waxaan rabaa inaan aad u mahadsan tihiin Bakool. Waa maalin maanta bisha 20 bay tahay, kulli wax xusnaan doonaa. Anigu Baydhabo dhowr jeer ayaa imid, anoo xitaa waa 3 sano ka horna waa imid, haddana mataqaanaa anoo wasiir aan imid insha allahu tacaala maanta. Laakiin waa maalintii ugu horreysa magaalada Xudur joogo. Sharaf ee dalkaaga maalo markaad aad ugu adeegaysid meel walba tegaysidna wax fursada weeye. Mar guddoomiyaad baa u mahadsan tahay idinkaa marti idiin nahay sidaa noo qorshayseen oo kormeerka ayaan ku dhaqmaynaa.